وبركاته waxaan iskugu nimid kulan loogu magac daray kulanka cadaaladda iyo sinaanta Soomaaliyeed waad ogtihiin dhibka ugu badan ee Soomaali haysta inuu yahay cadaalad darro xuquuqda dadku ay leeyihiin oo qaarkood la duudsiyo dadka qaar oo lagaga shubto waxyaabahaas marka ummadda Soomaaliyeed ka gudubto waxa la gaari doonaa barwaaqo iyo baraare iyo sinaan waarta oo dadku markaa ay ka gudbaan colaadda iyo dhibaatada haddaba barnaamijkeena waxaan ku furanaynaa aayadaha quraanka kariimka qowlka Eebe waxa la yiri waxaan bisinka loo qaban baraka ma leh waxa inoo akhrinaya fadiilatu Sheekh Maxamuud Siyaad ila soo dhaweeya bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh a'uudu billaahi minash shaytaanir rajiim bismillaahir rahmaanir rahiim wal 'asr innal insaana lafii khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم صدق الله العظيم الله ينقوان فعاء يدها سي قرآن كريم كقول كيبه محمود سيادنا أجر فربضاني حسنات الله كسيو طبعا دلوع برنامج كأن سكوكون ميديا وجددي سا وحيابها اللي قل لي هاي waxaan jeclahay inay faahfaahin guud inaga siiso isla markaasina aad ila soo dhaweysaan ayaan Faarax Abukar oo ah hooyo Soomaaliyeed sidoo kalena ah ganacsade laga yaqaan magaalada saxabka ugu celiya mar kale assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan aad u salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid madaxda galmudug jaaliyada dhalinyarada marwooyinka maxaan ku dhahay iyo marti sharafta oo dhan ay meesha isugu timid waxaan aad ugu mahadcelinayaa dadka waqtigooda u quray qaban qaabiyay waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinayaa dadka waqtiga qaaliga noo soo huray oo isugu yimid meetingkan looga hadlayo cadaalad darrida Soomaaliya la hartay ilaa iyo hadda laga kabsan laayahay wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeena caawa haduu Ilaahay idmo oo looga hadlayaa cadaalad darro aan ka adkaysan weynay haddaan nahay jaaliyada Soomaaliyeed ee Minnesota cadaalad darrada wadankeena la hartay maxaan ku dhahay qofba maxaan ku dhahay ooda ugu dhow wax ka jabsanayo oo cadaalad darro xun oo u adkaysan weynay baan isugu nimid kulankeenana wuxuu ku saabsanaan doonaa caawa cadaalad darradaas insha Allah taala sidaad ogtihiin Soomaaliyeey dawladeena dhexe markay dhuntay oo dawladeena la waayay oo qarannimadii Soomaaliyeed la waayay dhibaato badan la maray dhibaato badan oo maxaan ku dhahay family la isku diraray wadankeeni baaba'ay shisheeye badanna soo gacan gashaday baa wadankeeni ka dhacday dhibaatadii dheereed ee tirada badnayd xataa markii beesha caalamku xal u weysay baa waxa la yiri Soomaaliya maxay u kala qaybsantaa waa qabiilo isu tagay bal aynu maanta ku dayno qabiilo inay wax u qaybsadaan oo qabiil wax lagu saxo lagu bal inay beel si loo qanciyo beel kasto oo Soomaali kamid ah markay tii dhacday waxa la yiri maxay u kala kooban yihiin afar qabiilo waaweyn iyo bar waxay qaldan oo bar ugu yeereen bay ku heshiyeen inay beesha caalamka markay dhinac walba ka fiiriyeen oo la xalin waayay problemkoodi tii markay dhacday heshiiskii internationalku wuxuu ahaa inay beel walba oo Soomaaliya kamid ah ama ha yaraato ama ha badnaato ama ha waxayse inay ka qayb gasho ay iska aragto shaashadaas sidaad ogtihiin Soomaaliya qofka kaba soo qaado kale hantidiisa hadduu meeshaas ka shaqeeyo Soomaaliya ninkii xildhibaan iyo wax ku leh baa hantidiisu badbaada oo ama wixiisa asagoo nadiif ka shaqeysan karo oo soo dejisan karo ama wixiisa heli karo marka dhalinyaradii hididiiladu gashay yani waxaan siinayaa example yar sababta aniga hataa
waxaa laga yaabaa reerkanaga especially inay ila yaaban yihiin ay dhahaan yani how much aan Soomaaliya gelinayo waddan shisheeye horta number 1 ma anfacayo waa u baahannahay inaan Soomaaliya invest garaysano wax ku darsano isku dayna hataa waddankeena inaan kicino dadkeena waliba aqoonta leh wax bartay dhinacna dhaqaalaha haysta inay Soomaaliya wax galiyaan qasab bay noqotay dhinacyo badan baan ka fiiriyay waxyaabo badan markaan fiiriyay hataa markii hore war badan uma haynin inay qabiilka aan ka dhashay ama beesha aan ka dhashay saxawla karan la dhahaa Soomaaliya beel degta waaye beel ku badan waaye markaan maqlay aan arkay inaysan waa la cabsi galiyo hataa dad badan oo Soomaaliya ay cabsi galiyo yiri gabar yahay hadaydan yani jilibkiino ama familkiino ay sameeyay ku jirin waxa laga yaabaa hantida aad gashanayso Soomaaliya hataa in la dhaco dhibaato badan ka dhici karta Soomaaliya marka inaad markaasaan hadana wixii fiiriyay oo dadkii indheeyay waxaan soo qiimeeyay hataa deegaanada aan ka degno Soomaaliya originally waxaan ahaa ciyaalkii Soomaaliya markay ka soo qaxayeen yaryara akhbaar badan iyo kama haysanin 91 siyaad baro ku jira dadkii soo qaxay Kenya soo galay aan kamid ahayn de 30 sano baa la cararayay waqtiyadaasna waxa laga yaabaa inaan iskaba yaryaraynbo dad aad u yaryar ahayn aan soo galeynay Soomaaliya aan soo galeynay Kenya ka bacdi san u sii cararaynay wal sii fogaad boogii dib looma soo qaban hadda la weynaado ilmo la dhaldhalay waayeel la noqday la damcay inaan ku noqono xoogaa uu hunguri naga galay inaan Soomaaliya dib ugu noqono markaan wixii xaaladaha indheynayna sidoo international kuba u arkay baan anaguna u aragnay in 4.5 wax lagu qaybsado nin walba uu shaashadaas iska arko ninkan shaashadaas iska arkin inuu waxba ka galin marka anagu horta Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsataa baleeyahay ilaahuma 4.0 na gallo dadkii dooda ka qabay taas macnaheedu wuxuu yahay dadkii 0.5 aan waagi hore aan uga xumaanaynayo dad idin ka sii daran horta inay jiraan oo aan yani waxba loogu tirinin marka midda kale reality-ga markii laga hadlo dadku dad bay beeraan dadku waa waddankan aan hadda joogno kale oo Mareykanka ah dadka badan ee Afrikaanka ay soo guranayaan danta ay ka leeyihiin inay istugsadaan ay dad meesha ku beeraan kaba soo qaado kale hadda magaalooyin baa jira biyooyin iyo wax ku qarqadaan ama sun iyo wax lagu sheego hataa guryaha free baa dawladdu dadku ugu dhistaa in dad lagu beera halkaas darteed marka dadku dad matuura dadku Soomaaliya hadaa ogtihiin dadkan la laynayo ee badda lagu shubaayo ee la barakicinayo la xoogaayo la boobayo waddan kasta wuxuu ku dhisan yahay dadkiisa haddaysan cadaalad imaaninna Soomaalidu waxay dhahaan nin ku ciil qaba kamaada raynin marka qof bilaadan kasta oo ku ciil qaba ama dareensan inuu san waxyeelin wax badan buu qaribi karaayo ogaada ilaahuma aamiina yar meel dhigo lagu baabao macnaheedu waxa waaye general markaan u hadlo beesha hawiye ee lagu tiriyay inaan ka soo jeedno horta hadayda noo baahnayn anagu idima baahneen maxaan ku dhahay markaan hoos u daadegno maxaan ku dhahay horta beelo badan baaqatan oo sidanadoo kale wax laga sheegay laakiin beelayaashaas hataa waan u kuurgalay qofku markuu xanuun hayo wax badan buu baaraa search badan buu sameeyaa beelahaasaan u kuurgalay aan fiirfiiriyay waa jilbiyo hoose oo yaryar wax isku haysto waa jilib aad u yar oo hoose yani heblaaya si qaldan odayga adeerahaaba iiga hiiliye isku haystaan laakiin beel dhan oo gacan maran waxba aan haynin ma jirto oo beesha aan ka dhashay aan ahayn reality-ga markii laga hadlo markaan hoos u daagdego dad badan baa waxay ku doodayaan karan le ma dego Soomaaliya oo kale hadda ereyadiina markaan maqlaayay hawiyaha badankoodba waxa dhalay waa karan le marka waxaan fahmi laahay sida waalidkiina uusan meesha ku degin يعني wax markaad iga bursanayso way dhib badan tahay waalidkuna meeshu ma dago anigoo ilmihiina waan dagaa marka meeshu ka yimid baan la fahmayn waa soo ogaan anaga magaalada ku leeyahay waa soo ogaan Soomaaliya markii saddex loo qaybiyo dhig karan la iska leh waa la ogyahay ma sha Allah dhig karan la iska leh waxa
waxaan rabaa inaan xoos wax badan tilmaamo markii la dhaho hadda kaba soo qaado kale Dayniile marka la dhaho beesha Saxawlo waxay ka degtaa qaybta Heraweyn la dhaho waxay u dhaxaysaa waxay ku xigtaa reemataanka cida la dhaho Abgaal bay ku xigtaa cida habar cayna la dhahaa nagu xigto oo mursado yani markaan hoos u sii aan u sii kala sheego marka beesha Saxawle hatta waxa originally markii laga hadlo waxa la sheegaa hatta Soomaalidii hore geela waaweyn bay ku faani jirtay geelaas waaweyn waxaa la sheegaa markii la dhaho dhinacaas Dayniile 10 geelo waaweyn yani geela waaweyn wax lagu rartay hadda maanta booska diyaaradaha iyo la isticmaalo loo isticmaaleen ka hadlaa yani wax badan raro oo bil oo kale iyo rarka meel fog lagu geysto waxaa la yiri 10 geel baa area ka soo bixi jirtay markii la isku daro dadka kale meesha degan beesha Saxawle waxa ka soo foofi jirtay 6 geel la yiri 10na way ka soo bixi jirtay meeshaas يعني تاريخ ظهر مركان كورمو لح كميد هذا كاس كنا لح كميد بكسو بحجتالي يعني تاريخ هراء وحان كهلايا وحان كهلايا تاريخ هراء وحان كهلايا إن هرت عدالة وفير important يعني تاس وحان كهلايا أنا كلية تاني تابنيسا لكن دبعت بدنا سومالي كجرت بيلا بدنا حتى هل كرين ولا جاي بإني أي دبدها تشيرين أو أما يعني سير ربان وهل كرين باجرو إن أنو فرينتي أنذا وحن جارسينينا دولة الصومالية وجوهرية حسن شيخ محمود قدوميها برلمانك قبل دولة قبل هذا لبض وين جارسينينا يعد كستو سمان تجعل كل جود مدة كله أن كحجسينا وحن ربا إن حوجا فرين يرقدره إن مذنى الشيخ أحمد محمد إسلو which is Jubaland in مدحوينه هذا Jubaland مركي لفيريو فرينت أن أدرى وحيته هاي عدة لده شرماكة فقه دكتة غير شرماكة ودجا مقالة حجر وباش صحولي كترسينهن ودجا مقالة حجر ودجا قالوا ذن أو أرورو بدون ماش لده إنه آذ وفيريو إلا بقالة إلا دوبلي حوله هذا كان صدا وسيدو هذا أذير كسكر واجنا يجري راس عسير إلا راس كمبوني وين دقنا يعني ما شاء الله باشا كارن لا ما لبضن يكون سنين إلا يدور كاسر من كاس وحنكعد سنة يا ولا الكيان ولي بقى سجل لو ما تريو تدكي دبك جيستي دباتوين كسومالي كجيستي وهو سيده هو جامي كوحدية ذي يبربلهم كبدن وحلو تريان شيخة أو يعني إن هو جامية دا عذر نقون كرا سومالي نمذن كوين تيسان دريم أيام مركان أكور قال سياسة دا سوماليا من كاس وحنكعد سنة يا إن أنا جو حشمين آية كرس بكتجرين آية إن مدحني مديسة إنه أكور قالوا وهو صفيري عدة شرماكة في قلة ده دكتنا مقالة حجر دودون جلو داقو أو تولة إلا دوبلي إلا بقال دجن إن وحاكلو أو أن هل كان أن باق بدن وجا في ذنا يا سجنا إن كان لده سجنا إن كونفور قلبيد مدحوينه مدحوينه شريف شيخ حسن إن أسقنا إنه فيريو بيش دكت حجر عد روبنا في قلة هواية بيش صحولي كترسنت هاي إن حقوقي حقوق ذودنا إنه كوهس هلان دجا مدرس إن محاكو سهر مدحوينها إنه أصلا فيريو إن عداس كسوتشيد إن داينيله إن كران لله المامي معي أنتي كدجان قلمودك أو مرة بينا كستي فوجادو أو أنسيف رفرعي مرة مركا عدو والبا أو أنه هدو إلهي إنه دلينيرا ذرنا من السودا أنه الله كاشنا إن عد كستو سومالي شعل سومالي لماذا شعل والله كاشنا إن عد كستو أو ودبايا ودنا كاسين وسيف فوجادا أما بربلهم وكردعو ويعني ماشي تاجي كسي دوما أنه الله كاشنا إن international community dad wax bartay aan nahay saan rabno aan message-keena u gaarsiin karnaa in la fiiriyo beesha karanle khaasatan beesha aan ka soo jeedna ee Saxawlo karanle oo totally lagu dulmiyay in Soomaaliya qaybsiga ay kala haayeen
xaqi ay Soomaaliya ku lahaayeen totally lagu duudsiyay xaqoodii kamana hari doono insha Allah waan u soo labisanay waan u soo istaagnay meel kasta aan xaqooda ka raadin karnana aan ka gali doono oo ka raadin doono midna ogaada nin kasta oo madaxa oo meel istaaga oo gala yani xaq darra gala asagay ka daba iimaane marna ka maqnaan mayso way ka daba iimaane hadda ka hore waxa laga sheekeeyay qisa dhacday waxa la yiri waa la isboobay markii la isboobay intaan horta boobka weyn la gaarin waxa la yiri niman wada maraaya baa la jeeb siibay dadkii iyo area-da wixii deganaa way u aamuseen waxa la yiri hebel la soo jeeb siibaa maqalnay ha sheekay noqoto waa la aamus maalintii labaada waxa la yiri dukaan baa la soo galo waa la jabsaday waa la aamus waa la jabsaday waa iska sheeko waa la aamus maalintii dambe waxa la yiri waa la orday dad baa xabada lagu qaqabto waa la baarto waa la sii aamusay maalintii ila waa la wada aamusnaa nin walba waa dhageysanayo waa loo gambanaa maalinkii dambe waxa la yiri ugaaski cid ugu weynaayo markaas kulay wixii magaaladaas haysta madaxda u ahaa baa la baartay Soomaalidu waag hore qabiilay ugaasiye isugu yeeri jirtay hadda dawladaha wixii waxaas la keenaa la yiri isagii baa luuq inta laga galaa fag loo faartay waxa la yiri wax looga taga male waa la soo ordayo markuu soo baxay ma sheeganin ugaaski maanta madaxdiinni baan ahay waa la soo baartay waa la dhacay ma dhihi karo dadkii kale la baarinayo u aamusnaa maalinkii dambe waxa la yiri marka dadku way u aamuseen waa loo yimur ugaas waa lagu soo baartay la yiri maxaa khaldana markaas uu yiri tookadaydi yaa la joogay yaani dood kama qabi karo tribkayga ay marayso yiri marka Soomaaliye maalin bicida la fagana oo aamus maalinta bicida kala la fagana waa la isla wada fagma ogaada cadaalad wada jir hadeynaan u raadinin wadankeenu ma dagaayo nin harsanay ma jirto ninka hadda reality-ga marka laga hadlo ninkii awoodda ugu badan sheegan jiray yaani markii la fiiriyo dawlad saldhigtay Soomaaliya dawladda siyaad bare ahayd xoog badan laga cabsaday la kala cararay wadamo kale la galay xagga loo orday finally waa la fagtay waata rafaadka maanta taagan laga dhaxlay oo dhahari waay oo cuqubadii hari weyso oo dhibkii hari waay marka annaguna insha Allah xaqeena waa raadsan doonaa meel kasto ku jiro Soomaalina say og tahay haduu aqli u dhiman yahay iyo hadii kale waa la is og yahay ninka kale kama xoog badna kamana aqli badna qabiilka kale ka xoog badan ama ka awood badan ma jirto marka inta wax la isu xeerinayo inta cadaalad la raadinayo in la isfahmo waa fiicnaan lahayd intuu soo dib ku fogaanin marka annagu message-keenagan aan hadda gudbinayno annagoo la kaashanayna international community-ga annagoo la kaashanayna madaxda Soomaaliyeed oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo wasiirka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliga yaana dhibay raal lahaada gudoomiyaha baarlamaanka uu ku xigo ay ku xigto hogaamiyaha ra'iisul wasaaruhu uu ku xigo hogaamiye iyo isteediyada ay ku xigaan xaqanaga in la fiiriyo beesha karanle xaqeedi in la fiiriyo oo saddexda xaqa ka maqan yahay la fiiriyo oo maxaan ku dhahay hataa markii la fiiriyo isteediyada ay ku hoos jiraan xabad loo fiiriyo insha Allah annaguna xaqeena kama hareyno internationalka كل Soomaaliya hadda waxa isku haya waa shisheeye baa isku xajinaya oo isku haya oo xalkooda raadinaya oo dhaqaalahooda bixiya annagoo la kaashanayna youth-ka iyo programmada iyo gudoomiyeyaasha ka jira gobolka Minnesota iyo waliba madaxda Minnesota baa waxaan isku daynaa insha Allah inaan raadino xaq aan leenahay kamana daba hari doono cirif iyo gadaal iyo meel kasta uu jirana waa ka raadin doonaa insha Allah waana soo gabagoobaynayna raali ahaada waxaan ku kornay wadamo kale 29 luqadooda wadana luqadeena hataa laga yaabaa inaan ku hakanayno Soomaaliga naftigiisa marka aad baan idinku mahad celinayaa marti sharafta ila soo qaban qaabisay programkan walaalahayga waqtigooda ii soo huray
maasha allah aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa gudoomiyaha galmudug especially walaashay khadro walaalayaasheeda maasha allah خلاص عدي مرة Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And my brothers and sisters, my name is Abdullahi Somo, and I am part of the Somali community here in Minneapolis, Minnesota. And I just wanted to say the human voice is an instrument that we play. It is the most important sound on earth. And it can spread love, it can spread hate, it can start a war, it can turn countries against each other. But tonight, on behalf of the Somali community here in Minneapolis, on behalf of the Karale Hawiye youth, I would like to say we will be playing that instrument with love, with justice, with integrity, and not harm anyone or do injustice to any of our brothers. With that, I'd like to add that we're here to say or to get our voice out to say that equal opportunity and equal rights for everyone, it's the basic rights in any democratic system. And that's what we're here for today. After that's been said, Somalia has went through a lot of trials and tribulations for the past 3 decades. And through a lot of great leadership, they have came to try a lot of ways to bring our country back. And one of those ways was to put together the 4.5 formula, which was a clan-based. And this clan-based formula has been around, I believe, since 2004. Now, I haven't been following the Somali politics for that long, but for the past few years, I've been following. And within that last few years, I've also been part of the elders who put together a lot of clan meetings, especially within the Karale community. So, and in a lot of those meetings, we also have youth organizations that wants to go back to their country and invest in their country and be part of the process of rebuilding Somalia. And a lot of elders who also guide our youth to go back to Somalia and be part of the rebuilding, so that way we can take our country back and go past all these tribals and all these issues. So I looked into the 4.5 and I said, man, you know what, to go back and see the country and to build, you need somebody that represents you, to make sure that your voice is heard, to make sure that you have somebody in the government, to make sure that that you can go back and you can get a lot of information. As you guys know, in this country, we just elected Ilhan, who we're holding accountable when it comes to a lot of things that the Somalis are facing here in our community. But I have yet to find anyone within our close clan of the Sahole community, or the Kidirs, or the Kariyas. We have yet to find a single person that says, I represent these clans. And, I'm their voice, they have their fair share within the 4.5 formula. So I asked myself, and I ask you guys tonight, how come, or where do we fit into this 4.5 formula as one of the tribes here in the Karales, as those clans that I just mentioned? So I want to make sure everybody understands, since there isn't a lot of youth, so I'd like to go back and address some of those issues in Somali. And in kasto waxyaabaha Soomaaliya ku saabsan markii laga hadlayo
dadka badana ay ku dhageysanaynin ba hadaad af Soomaali ku hadlaynin oo waxa leeyahay ninkan waaba nin iska Mareykan oo meesha wax uu ku leeyahay mala maaragtay marka af Soomaaliga aan u gudbaya marka 4.5 kii aan ka hadlay markii aan ku soo laabta afartan beelood aan ka hadlay Kidir Saxowle Murursade iyo Kaariye 4.5 kii markii aan fiiriyo oo maaragtay aan isku wada imaanay baan waxaan dhahnay niman yo hadii aan Soomaaliya aan ku jirin 4.5 kii ayaga ay soo saareen wixii dhintayna dhinaca aakhirada lagu xisaabaa xageen lagu xisaabay anaga maaragtay wixii dhintaan lagu xisaabay madaxweynihii baa arintii la haray maaragtay xagee bay arintii ay ku hartay marka that's one of the reasons why we're here tonight taas baan u joognaa waxaanu leenahay dad dhalinyaro ah oo wax bartay oo wadankooda jecel oo rabaan inay laabtaan wadankii dhaqaale geliyaan maaragtay ay aqli iyo xoolo iyo wax kastaba ay diyaar leeyihiin inay wadankooda ku darsadaan sida Soomaalida kale ay ayagana maaragtay ay wadanka wax ugu qabsadaan ama dhaqaale ama aqli ay ku soo daraan sida oo kale waxaanu leenahay business owners oo sida ayaan oo kale ah oo community-geedana ku dhex jirta walaalaheeda jecel ayaa ayadana joogta oo maaragtay rabta in ay wadankeedii wax ku qabsata marka adinkoo maanta aad noo imaadeen horta waan aad iyo aad baan aan idinkugu mahad celinaynaa sida maaragtay waliba khaasatan Galmudug aniga naftarkay in kastoon aan saas aan isu wada garanaynin xaflad Minneapolis ka dhacday oo Galmudug oo ka maqnaay ma jirto kulli waan aaday taas waxaan u sameeyay walaaltinimadaasna waa tan adinka maanta idin keentay halka marka walaaltinimadii maanta halka idin keentay annagana weligeen aan ku wada joognay oo dhabta ah baan rabnaa in aad nala wada aragtiin iridkas walba nala garaacdiin dhahdiin war xagee bay nimankan afartan nin ama saddexdan nin ama labadan nin ayadoon rabno wada walaaltinimo iyo daacadnimo si aan ugu wada shaqeyno xagee bay ayaga ay ka tirsan yihiin ma aakhirey ka tirsan yihiin mise adduun bay ka tirsan yihiin mise 4.5 bay ka tirsan yihiin marka kolleyba taas wada jir haddaan ku wada shaqeyno ama maaragtay Kaariya noo sheegi doona meeshaan ka tirsannahay ama Murursada noo sheegi doona ama Kidir baa noo sheegi doona ama Xasan Sheekh baa noo sheegi doona arintaas meesha ay ka soo bixi doonto kolleyba mid labaad waxaanu rabnaa message-kan inuu gaaro Xasan Sheekh oo nu leenahay anigoo ku hadlaya magaca beesha Karale Hawiye Minnesota si dhab baan ku taageersanahay waxaana insha Allah rajeenaynaa inaad mar labaad aad soo laabatid oo wadankeeni maaragtay aad hore aad noola wadid adigoo waliba sida ugu dhaqsada badan maaragtay siday walaalaheenan ay noogu wada imaadeen adigana walaaltinimada jirta aad ogtahay inaad arintaas si gaar ah aad u fiirisid oo tiraadid xagee bay ka tirsan yihiin beesha Karale Hawiye khaasatan Saxowle marka insha Allah waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin hadalkayna maanta waxaan horta ku soo gaabini doonaa wadankan aanu joogno markii aan iskuulada aadi jirnay waxaana la dhihi jiray qafka lama xasuusto aqli baa la xasuustaa wuxuu qafkaas wadankiisa u qabtaa la xasuustaa qafkaas wixii uu niyeystay baa la xasuustaa maxaa dhaca qafka uu dhimani karaa berri buu tagi karaa laakiin idea-gaas iyo aqligaas maanta la isku keenay 400 years buu adduunka bedeli karaa 400 years later marka annaga waanu ognahay Soomaaliya maanta arinta ka jirta inay suicidal mission tahay ninkii Somali politics iyo waxyaabahaas la faragalo
waanu ka war haynaa ideyaashaas laakiin haddii la rabo inay 400 years kadib ay bedelaan adduunka waa in loo maraa meel ay dhimasho xataa ay kugu imaani karto annaga marka haddaanu u taagannahay cadaalad walaaltinimo iyo isku keenka Soomaaliyeed waxaanu leenahay wax kastaba ha nagu qaadatay wixii cadaalad ah hadday dhimasho xataa noogu imaanayso waan wadaynaa marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin thank you so much dhammaan marti sharafta meesha joogta mudane iyo marwooyin waa salaamaya kulligiin cadaalad daradana ilaahay ha naga baxsho cadaaladda waa wax laga fogaado bismillaahir rahmaanir rahiim munaasabadeena miisaanka lagu hubsaday magacii Soomaaliyeed oo mid naga maqnayn mas'uulka lagu soo dhaweeyay mudnaanta badan mahad allaalehe dhammaan waa salaamaya salaan gaarana afarta karin la iska leh garbay ii gaadhay inaan caawa gaardiyaa waliba gaagaaro oo gowsku neexiyaa afarti karin la haday kaamil ii yihiin afarta karin loo kadeed ha arag weliga guulayso gadaal ha marin garabka wada saarta garbaha ku xambaarta garaadaan la koobi karin markaan wax goobahayaan guntiga xirtaa markaan wax garan waayaan goglaha fidshaa waxaan goconahayo waa inaad garawsataan oo waxaan garanayo waa inaad garwaaqsataan inaan iskala goyno gacalkoo ma noo dambaa inaan iskala guranno gacankoo ma noo dambaan inaanna isgarabsan gacalkoo ma noo dambaa inaan iskala goyno gacalkoo ma noo dambaa war yaana kala goynayo goobta noogu jira oo yaana goobeeyayo geedka noo fadhiya dad baa noo joogay oo kaalin noo fadhiyay kariimkay wuxuuna siiyay kaamil noo ahaa gaf bay inku tahay inaad keligiin cuntaan oo waa garaad xuma inaad gaar u qaadataan ayaan arinteeda waa inaad garwaaqsataan weeye dulmiga waa laga fogaadaayo lama dugsado dagaal waa laga ducaystaayo lama dalbado duriyadii karanley dulqaad lahow daa'ina waa kaa dambeeyaayo dib isku celi intaas marti sharafta karinle ayaan ku salaamayaa oo iska leh midda kale cadaalad darrada inii sheegayaa horta wax yaroo kalena waa noo dambeeyaa cadaalad darro miday ugu samaysay horta bariga hore qaad laan ahaaye qaadka markaan gadi jiray baa daynkii raaxada naga qaaday say nimankii u daynsanahayeen inaysan siinaynin qaadkii erayadaasi meel xun bay iiga dhaceen oo cidlaa la iiga tagay maalinka dambe kumaba qaadaynaa la yiri hees islaameed baan bedelay xoogaa waxaa ina ka kicinahayaa dhaxantee heestu waxay ahayd galgacaylku guumowiyey waxaa irdaynkii idaaneeyey aboowe dib jir buuna iga dhigayey aboowe dantaydii idhaafsiiyey aboowe wiilku uu soo boodo wuxuu yidhi daynkii igu daaneeyey aboowe abbaaye igu noqoy midaan bixinay abbaaye aniguna dareensanayey abbaaye markii hore waxaa yidhi daynkii idaaneeyey aboowe dib jir buuna iga dhigayey aboowe dantaydii idhaafsiiyey aboowe kol haddaynu galabtaba wejigaaga aan helay jiir dhaxaa iguma yaal waa ku dhagala moogta marka uu iska kay fujinayaa wuxuu yidhi daynkii igu duugowyey abbaaye igu noqoy midaan bixinay abbaaye aniguna dareensanayey abbaaye kol haddaynu galabtaba fursaddeedii aan helo daynku waa baxahayaa
waa isxanaajiyay oo de qof haweenahoo laga naxayaan moodahay inaan ahay waxaa idhi doodaada iga daayay abow dacalkaan ku haystaayo abow daynkayga ii dhiib abow doqonnimo ay haysee anaa duunyadaydii daalin dacalka ugu shubay wuu xanaaqay marka ninkii wuxuu yidhi dacalkayga sii daa abbaayo dadnimana waxa u dhimin abbaayo daynkaaga waa helin abbaayo dowlad la-ida maanta ya haddaa dayn xundaydayin adigaaba daba yaal marka cadaalad darra taasaa iga raacday daynkayga heerkaasu gaay marka cadaalad darrada hanal ka fogeeyo oo siiba dumarka ha loo naxariisto mideeda kale ayagaaba qarqaad noqon kara ma dagaalayaan nabadna waa kulnaa noolnahayn haddii haweenku wax nool kugu dhiibo raggu waaba islaynayaanoo wiilashii way naga marteen odayaashina way naga dhammeeyeen marka waxaan iniyayaahoo kale dadkeenna dibadaha soo galay dalkeenna dhibaatada taalla waxyaalaha naga dambeeya waa aragtaan marka waxa weeye erayadan waa qof walbay dan u tahay ama ha laga dambeeyo ama qaraaba ha ka dambayso ama soomaali weyn ha ka dambaysee daansho kuma jirno dabad inaan ku leyrsanno dalkeennii waxaa jira kuwa aan dabkaba shidan inaan keli dekaynana waa damiir la'aantaas daa'inkey hadduu dhaho waa inaan dadaalnaa dowladdiinna keentana taankiyuu u celinaa dadkii naga dambeeyana dib loo soo xasuustaa dal qabow haddaan nimid asaan dahar qurxoon degna deganaasho leennahay malag baanna daynayn duni inaan ku daalnana waa midaanna doonayn daa'imow allahayow deeq wanaagsan noo fidi daa'imow allahayow xadki naga dawaafgeli daa'imow allahayow dembi dhaafna noo sahal siday diintayadu dhigin waa inaanan daaf marin dhalanteedka dunidana waa inaanan danu gelin daruuftaanna keentaya danaheenna eegnaa daa'imow allahayow deeq wanaagsan noo fidi daa'imow allahayow nabad waarta noo sahal daa'imow allahayow colaadaha inaga dami daa'imow allahayow abaaraha inaga qaad daa'imow allahayow ducadeenna noo ajiib ilaahay marka taasaan ka baryaynaa inaan ilaahay kaamil nooga dhigo erayadeenna السلام عليكم dhammaan gabdhaha hooyooyinka wiilasha odayaasha aqoonyahanka iyo dhammaan ganacsatada meesha ku jirta waa wada salaamantihiin salaanka ducaa waxaan isugu nimid cadaalad Soomaaliya oo dhan cadaalad u baahan halkan waxaana keenay cadaalad darro dhammaanteena haddaan cadaalad gudaha laga helinna dalku midagayo qolo walbana cadaalad darradu way saameys laakiin maanta kan la noogu yeeray mar haddii curadku ka hadlay in waxay u dhowdaa markaan cadaalad la heli doono mar haddii kan la yiraheen cadaalad darra jirta in la xaliyaan u baahana cadaalada la helaa hadduu Allah uu dalayo waxaan leenahay marka cidda ay qusayso Soomaaliya maamul goboleedyada federaalka iyo dhammaan dadka baarlamaan ku jira ee Soomaaliya jooga waxaan leenahay Soomaaliya cadaalad hawada gaarto galmudugay cadaalad ka taliya xibniga karelana sida loo qaybiyo adika la idinka rabaan leenahay wax kale oo anagu hadda ka sheegi karno lama arko waan idin salaamaa dhamaantiin walaalahay la shaqeeya iyo wiilka adeerkaan oo ay nin fiican aad iyo aad baan ugu farxay wixii hadalkii wanaagsan aad ku hadashay waliba waxaan jeclaan lahaa Soomaaligaaba aad u fiicnaa marka Soomaalidu qudbeynaysay Soomaaligaadaaba nin aftahana tahay baruntii Ingiriiska iska daa waxaan kaloo aad iyo aad mahad aan caaway inkastoo dadku aysan wada jeclayn aan hambalyo u diraya dowlad goboleedka galmudug oo malaysid inay soo gabagabeeyeen doorashadii aqalka sare iyo tii hoose waxaan kaloo doonayaa caawa halkan inaan uga faa'iideysto waajibna ay tahay sidaad la socotiin deegaanadii Soomaaliyeed badidood gaar ahaan deegaanadii aan ka nimid ee galmudug abaar aad iyo aad u xun ayaa ku habsatay dadkii xoolihii waa ka dhamaadeen ceelashii biyihii waa ka gureen dhibaato weyn baa ka jirta annagu jaaliyad ahaan guddi degdeg ah ayaanu magacawnay oo nu doonayno wiigan soo socda inaanu guddigaas shaqadiisa uu bilaabo oo aanu ummadda masaakiinta walaalaheena qofkii sadaqo la baxayana sadaqay u tahay wax ka wanaagsan oo
aad dhiiban lahayd ma jiro dadkaas inaan aad iyo aad u caawinno arrintaana aan u istaagno walaalayaal waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa inteenaan caawa meesha timid intii kaloo ay taqaano saaxiibaha hadalka ha gaarsiiso aanu gudbinno qoraallada dhallinyaradu ha sameeyeen waxaan filahayaa berriba ilaahay hadduu idmo xasan sheekh maxamed inuu internetyada ama TV-ga universal ka arki doono ilaahay hadduu idmo iyo ogaasyadeenii iyo salaadiinteennii ba arki doonaan ilaahay hadduu idmo waxaan shaki iiga jirin arrintan aad bilowdeen meel fiican inay ku dhammaanayso shaki maanta igama jiro ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa afgarad iyo walaaltinimo iyo wada hadal inay ku dhammaato wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان وحن هالكان كسلام يا مرت شرفت اسكوغي ماتي مودنا إيه مروين با وحن آدو فرحتنا هاي عاوة إن أن كهل دونا هالكان كان الشيء دونا وحيابا أنجا نوقاسة تاس أويت هاي إن أنا هاي أنجا باشا كران ليه كران له صحوله أن وحويان هذا كهر وحليري أضيع يا شري أضيع وحود الله باليري أفر ويل أفر تيسي ويل أيا وحليري هبين هذا كم إذا وسقوا يراي وحيري ويل شيء وأنا جوان دمنا يا ودي ماذا هل كي بيقول ودي ماذا وحيرين ولا بابا حسوا قصته لبا قري markaad ii imaanaysaan labada qori waa inaad hore u soo qaadataan wiilashii way isweydiiyeen waxay yiraahdeen xukooda aaba caawa hadalka waxay isweydiiyeen waxay dhahan ma naqaan wallahi arrinta kulay wuxuu ula jeedo laakiin nin walba labadiisa uu loo qaato odagii markuu goobta ay ugu yimaadeen wiilashiisii wuxuu yiri nin walibaba hal ul ha ii dhiibo hal ulna ha kiib gareysto wiilashii sidii bay sameeyeen hal hashi ul ay kiib gareysteen ayuu wuxuu yiri nin waliba ha jibiyo hashiisa markii ay jibiyeen ayuu afartii ulood isku xiray wuxuu yiri qabta ushan ulahan isku xiran kala jibiya nin walba uu dhiibo wuxuu yiri jibi adiga uu jibin waaye marka ayuu wuxuu yiri waxaan ka wataa hadalkayga afarta wiil haddii aad isku duubantihiin cid idin soo dhaxgeli kartaa ma jirto cadow kasta oo idin soo weerarana waad iska difaacaysaan ujeedadayda hadalka waxa weeyaan afarta ilmo karan leh waa kaariye gidir saxawle iyo waadere guud ahaan odayga karan la ayaa wada dhalay intoodaba hase ahaato magaalada muqdisho waxaa degan waadere karan leh so hadda waxaan halkan ka soo jeedinaynaa anagoo aasa hawlo karan leh in aan xaq u leenahay in aan helno xibinteena bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda waxaan message u dirayaa adduun weynaha oo idil waa in aan helnaa xaqeena cadaaladana dib loo eegaa wixii aan mudanahayna annaga dibna loogu soo celiya والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسنك يا سنك صالح جنب الله بيا وإلهي باقي بقهر كان عسكان يا إنو باركه يا شركان إنو باركه يا شركان بانو بارين يا أمين bariga iyo badaha booskeeni waa la daagay badroolka ka buuxa baabuurta lagu guraa baruudan damahaynin behay kugu baaqayaan ilaahayow bahariyadihiga wax badali karo amiin qaranka Soomaaliyeed oon qabiil ahayn qadarin bay mudan yihiin qoom kaste yihiin
annana u qashuucnay qalbigooda qaaliga ee allow qaawida hada Soomaali wax ugu qaabo dhibaatada hagan wadahankeena dhinac walbaba ni walba dhaga faharyaya habu dhagahaya erago u dhaqaha qanaba hada dhaliisha dhiga dhalankiya dumarka dhaxashoodaye aysan dhuumin ilaah baan idinku dhahaa harshay midnimada dhuur allow duniya daynihi loo dalxiis tagaa dabaqya dhaadheer allow daara laga dhisaa tirifta oo laga baxaa roobka oo ku doo allow dulmigiyo xumaanta naga daweey allow dirirkiya culaha dada naga dulqaad allow diinta lagu dhaqmaha oo dogseeya la taago xafladan dahabigaha oo dad le isku waacay waxaa isla soo hodiyaa harshoodii waan ka quuray dabeecad wacan ayaa hanuun dad lalaasimayn dabeecad wacan ayaa hanuun dad ugu jeclahay duniya degan iyo intii ay ku duuwan tahay dirada reerka haran loo doorka murusada dirada murusada dirada karan layo doorka murusada dirada karan layo doorka murusada oo maniga dihidi karo kadaahi karo الله درجه واه دولة ماذا بنان حفلة لها هاجيوه هير كسارة وعن وهيب تريهر كاران لها ويه هرمود يدا وهيب تريهر كاران لها ويه هرمود كقالي markii la hungo wayni maahan hiliyaatihin ilaahay idinkiisa hadmayhi halkii aad gashaan aamin abwaanada loo sabiye بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنيقا أمسو استاقن إنا وحبدا ميشان كشيغو وحان ربا مناسبة إنا كفائديستو مانتو أي أهيد مالنتي Universal Declaration of Human Rights لغو واقعي أو عالم قرنا وذاقاتين كن إيا سغال بقول أفرتن إيا سيديتي marka waxa waaye Soomaaliya way qaadatay waqtigaas waxbay ka saxiixeen waxay Soomaaliya saxiixday 1960kii markay xorriyadda qaadatay marka waxa nasiib darro ah Soomaaliya oo qayb ka ah dawladaha saxiixay xuquuqda aadamaha inay maanta Soomaaliya marxaladda aad u jeedin ay taagan tahay dawladdii militariga markay burburtay iyo markay jirtayba iyo intii ka dambeysayba Soomaaliya waxay ahayd xaaladeedu xaalad aad looga murugoodo marka maanta waxa nasiib darro iyaduna ah inay wali gabdhihii Soomaaliyeed ay cabanayaan gabdha Soomaaliyeed ba xuquuqdii ay lahaayeen lagu xadgudbay wixii ay xaq u lahaayeen loo diiday marka ma filaayo inay Soomaaliya waligeed ay ku tilaabsan doonto tilaabo fiican ama tilaabo ay adduunka la jaan qaado maxaa yeelay meel qof bini aadan xuquuqdiisii lagu tumanayo oo loo diidan yahay xaq u lahaa
ilamaha inay wax fiican ka soo baxayaan marka waxa waaye qof walba wuxuu xaq u leeyahay haddaan la siinin xaq darradu way sii badanaysaa dhibaataduna way sii badanaysaa isdilkuna wuu sii badanayaa Soomaaliya isuma sheegayna wixii ka soo dhacay wixii dhibaato la geystay wixii xadgudub la geystay haddeertan aan wali joogna ayaa wali xadgudub la geysanaya gabdhaha wali cabanayo khaasatan gabdhaha galmudug ka soo jeeda ayaan abuukar baa hadda cabanaysa waxaa kaloo cabanaysa caasho xaaji cilmi labadaas gabdhood galmudug bay ka soo jeedaan xuquuqdoodina waa lagu tuntay waxay xaq u lahaayeen way waayeen marka annaga haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed waa inaan cod dheer ku dhahnaa anagu waa diidnay in xuquuqdeena la qaato in lagu xadgudbo in xaqeena loo diido waan diidnay waa inaan cod dheer ku dhahno gabadha Soomaaliyeed maanta wixii laga haleeyo gabdhahoo dhan baa laga haleeyay aniga hadda caawa waxaan tirsanayaa in xadgudub weyn la ii geystay oo xuquuqdeeda lagu tuntay li'anno gabar Soomaaliyeed waxay xaq u lahayd bay weyday taas micnaheedu ma aha ama ayaan baa weyday ama caasho xaaji cilmi waa weyday ma aha annaga oo dhan baa weyna gabdhaha oo dhan baa waayay marka wali waxaan la haynin nin leh xuquuqdeedii baa laygu xoogay ama gabar baa wax iga qaadatay ama gabar baa wax iga dhacday wali lama hayo wali waxaan la hayaa gabar cabanaysa oo nin wax ka qaatay marka wax walba waxay leeyihiin waqti meel ay ku dhamaadaan marka waa inay dhamaadaan gabdhaha Soomaaliyeed xadgudubka lagu hayo oo xuquuqdoodii iyo waxa ay xaq u leeyihiin laga hor istaagay waa inay soo dhamaataa waa inay soo afxirantaa waa inay rag dib isugu noqdaan waa inay iswaansadaan waa inay ka hadlaan waa inay ka fariistaan gabdhaha laf ahaantoodu waa inayna ka fariisan waa inayna ka aamusan gabar kasta xaq baa ka maqan gabar kastoo xaqa ka maqan waa inaad u doodid anigu xuquuqda haweenka uma doodo laakiin waxaan u doodaa xuquuqda bini aadamka oo dhan يعني markii nin wax laga haleeyay anigana waxba laga haleeyay markii gabar wax laga haleeyay waxba laga haleeyay marka waxa waaye gabdhaha in si gooni ah loo fiiriyo gabdhaha inaan yacnaha lagu tumanin gabdhaha in la ixtiraamo waa hooyo waa walaal waa maxal dhigi jiray waa xaaskaagii waa gabadhaadii marka waxaas oo dhan in la fiiriyo waxyaalo badan in la xiriyaa fiican marka waxaan rajaynaynaa gabdhahaas Soomaaliyeed kuwa hadda lagu xadguday oo kuwa lagu xadgudi doono kulli way dhacaysaa in laga digtoonaado in laga fiirsado in gabdhahaas waxay mudan yihiin ixtiraam waxay gabar hadayba u soo istaagtay oo tiri dalkayga inaan wax u qabtaan rabaa waa gabdhahaasi waa in ixtiraam bay mudan yihiin laana waa gabartii shaqaan qabana maxaa loogu diidaa shaqayba qabanaysaa maxaa loogu diidaa yani waxay diyaar u tahay gabadhaas waxay diyaar u tahay inay dalkii iyo dadkiiba u shaqeyso marka maanta ay ku beegnayd maalinta xuquuqda aadamaha oo caalamka oo dhan isla wada aqoonsaday ayaa waxaan rajaynaynaa inay maanta noqoto maalintii ay ugu dambayso oo gabar Soomaaliyeed ay cabato hadalkeygana ma sii badana intaasoo ku soo gabagabeynaa wassalaamu calaykum qaas ahaan midnimada ummadda karanle oo walaalaheena oo waalidkeena ah oo saddex abti noo ah innaga haddaanu saddexda abti ay noo yihiin dadku dabcan waa garanayaan dad waaweyn baa jira ama iga weyn ama ileeg ama taariikhda yaqaana waxa weeye mursal waadeere karanle kaariye karanle saxawle karanle gidir karanle dadkii cisada iyo sharafka lahaa oo na dhalay oo noo sinaa waxaanu meesha caawa u joognaa xaqsoor in la sameeyo oo annagii la dhalanay xaqii ay lahaayeen in si feera ay ku qaybsadaan oo mid walba oo walaalkii raalli geliyo oon mid caroon oo laysu samro oo isxaq dhowraan cabashada meesha ka jirtana waa in
la xalliyo oo la dhammeeyo annaguna aan garab ku siino walaalahaas cabashada ay leeyihiin waxaanu doonaynaa inay dib u soo noqon nooguna soo dhagaheennuna maqal isheennuna arag afartu xaqa ay leeyihiin waa in loo eegaa dowladda Soomaaliyana waxaanu weydiisanaynaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ka madaxweynaha yahay iyo odayaasha beesha oo dhan kulligood waa inay xaqa eegaan waa in xaqa reerkaasu cabanaya afartan nin waa inay xaqsoor arrintooda loo dhameeyo oo la siiyo oo walaalnimo iyo islaamnimo iyo dhaxalkii aabahood aan loo kala eexan haddii loo kala eexdana arrintu ma wanaagsana annaguna waxaanu u taaganahay qoladii laga gardaran yahayba in gartooda loo muujiyo oo waxooda helaan sidaas baan meesha isugu nimid marka ilaahayna wax karale kibir jabiyo konka laga yaqaan karale kibir jabiyo konka laga yaqaan oo kuraasta habiyo xariir kayda looga ko ayayda habanaas kan durduran jiray saxawlowni masara oo suldaamadi saxawlowni masara oo suldaanka sina kariya karalo raga lo kalame jare kariya karalo raga lo kalame kare ogesiyada gidiro wa la gare kare ille gabalada dhaxa gesiyada dhalo ille gabalada dhaxa gelu hodan ku yahay ille gobanimadu galgaadudayay ka teme ille gobalada dhaxa gelu hodan ku yahay ille gabalada dhaxa gesiyada dhalo ille gabalada dhaxa gela lagu dhaqdaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مدلياني مروين وإذا السلام يا هذا أنا ذكوه هم بلينيات أو حياة هبين آد وقبو وبرب هذا نودعية وعن قيمين كره قفك الصبح حي باركين كبسة ورادين إيتها مد آد وعلس إلهي خير هذيك السيادة الله مركورة سودو أنت يو مش مرتدى شرفت له يو كارهان قدوميها قلمذك وكيل كوها قبل كنورث أمريكا كارهان مجال ستيت كان مينيسوتا aad ay salaamaya marka ugu horreeyay salaan kadib dhibaatooyinka hadda kulleed hore ayaa loo soo hadlay wax badan ma ku sii darayo anigoo ah youth saxawle karan leh oo qaybta North America ninka wakiilka uga ah halkan joogo waxa idin sheegay walaalo ama dhibaatooyinka jira in badan hore loo soo ogaaday waxay yihiin dadka haddii dulmiga uu bato wax badan ayaa imaanaya qofka walaalka ana waxa wanaagsan in uu qofka kale walaalkiisa ogaado anaga hadda kulleeyto shirka caawa hadda bilowday waxaan u sheegayaa adduweynaha iyo dadka North America naguna noolba ilaa Soomaaliya in uusan ahayn shir caawa bas intaan bilowno oo aan leenahay beesha karan leh gaar ahaan beesha saxawle ayaa wax ka maqan yihiin caawa inta aan kaga hareyno uu socon doonaa shirkani kulleeyto inuu sii socdo ilaa galmudug uu tago magaalada xarunta noo ah hadeer cadaado in uu tago oo aan ka hadalno annagoo dirsanayna wafuud annagana matalaysa iyo dad erga ah ereyadaas sii fidiya weliba waxaan sii tegaynaa magaaladeena xarunteeda magaalada muqdisho ee weyneed ilaa White House kan dhex tegi doonaa ee magaalada muqdisho iyo xasan sheekh ayadoo weliba aan sii dheereen doono
gaar ahaan dadka haddana meelaha ka sii tabanayna jirto oo deegaanada aan degno oo khaas ahaan inaan sii tagno degmada Dayniile Dibiley Danwacaale Doondheere iyo weliba dib ahaan aan u soo laabanno meesha Ceelbuur iyo Dirri iyo Wabxa iyo Coos Weynaba shirar noocaan ay ka dhacaan ayaa mustaqbalka filaya oo ay dhacdo ayuusan noqon shirkaas shir caawa bas intuu soo dhaco ha u malayneen inuu istaagi doono in muddo ah waqtiga nagu qaadataba in aan sameyno wax badan oo janji ah oo bedelaad ah ma aha bas inaan wax xoog ku raadino in aan wax xal ku raadino aan jecelnahay walaalaha iyaga aan wax ka tabaneynana ee eegana fahmaan ilaahayna waxaan ka baryaa kuwa wax fahma inuu ilaahay ka dhiga aysan wax badanna aysan nagu qaadan ayna yihiin dad marka walaalayaal si kasta ha noqoto Soomaalidu cadaalad ayaa uga baaqayaa qof walbana kollayto meel baa ku saleysan yahay meel buu kollayto sal ku leeyahay gobolada laga soo jeedaa hadeer kollay 4.5 iyo 4.0 iyo 4.8 lambaray dadku u bixiyeen annaga kollay hadda meelahaas ka sii duuli doona inkastoo wax walba wanaag ah yaan ka shaqaynaynaa beesha karanle oo saxawlaha iyo kidirka iyo kaariyaha nin walba wax ka maqan yihiin iyo waliba wadeeraha waa kullay wada tashi badan ayaa la sameyn doonaa insha Allah waxaan filayaa wax walba wanaag inay ku dhamaadaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waa idin salaamay dhammaantiinba waxaanan idinka mahad celinayaa habeenkiina qaaliga aad noo soo hurteen maadaama uu baraf jiro waxaan idin leeyahay ilaahay khayr ha idin siiyo halkaan waxa aan walaashay يعني waxay dareemayso ayaan anigana dareemayaa waxaan fariintaan u dirayaa ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Umar Cabdirashiid Cali Sharmaarke gudoomiyaha baarlamaanka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed dhammaan inta aan soo sheegay waxa aan leenahay waa in la helaa حقوق كرنله وكل يهين سحولة كرنله كدر كرنله مرسل كرنله يو كارية كرنله مركا أنا قردن وحن دريمينا ما دام طبنشر أي والد نو يهين إن عرض كي هوية ودبعة ترصد أو كرنله وحوي جدك عينو قادني aynu dariiqa moodnay ayaa khaldanaa jidkaasna natiijadiisii baynu haynaa laakiin waxa la yaab leh waxaan in badan dadka Soomaalida uga digayay waxaan in qabiil keenay in qabiiladu dhibaatada keentay in problemku dhibaatada ka socdo maansayda inta ugu badan 70% hadaad qiyaasto waxay ka hadlaysaa qabiilka haddii ay dux macaan yahay bidaawo lahayd inuu ruux darajo dan ku gaari lahaa dulligayna badiyo dalkeena dib u eega dhulkii dooga ahaa carradii dihinayd saxaaro ku dambeeyay dunya waa la helaaye dagaalkii ahligii intee baan dadku weynay intee dad ku xambaaray intoo dunya ku hoobtay waxa ka mid ahaa qablaha dagaal wada midkan qaatil laga joogsan qorax soo baxdaba kaan naflaha boqol qul soo goynin xaaraan midkan quudan ee qandiga buuxsan qabiilnimo midkan sheegan qola ku faanaynin qiimo kamale qoonkan iyo qaranka Soomaaliya waxa ka mid ahayd carta berigii la aadayay baan u maynayaa ugu horeysay ayaan waxaan u diray gabay la yiraahdo fariin sax tala sax ism iyo garaad iyo suldaan boqorka Soomaali hooyo saxarla walaashay saadi hooyaday saxarla tala sax fariin baan sida aan sirka hoosayne cudurkii sabaan mariyo Soomaali cudurkii dhamaayna salfadeena wada saaqay cudurkii saqiir iyo kabiir sabina noo dhaafin cudurkii dabiib saanaca iyo saaxir bixin waayay waa sacabka qabiilkiina saanyaday inaan qaran ku soo saarno waa sacabka oo tima dhala oon sayn ku aragnaaye nayu sadriga ka riyon ruuxna sugina in badan baan aad uga qeydiyay laakiin waxa la yaab leh oo hadda aniga aad ula siyaabanahay doorashadan hadda dhacaysan aad iyo aad xoogaal badan ugu noqday inta la isla soo dhaafay reerihii iyo wixii oo dhan la isla soo dhaafay waxaan arkay in xoogaal wahay beeshu nin ha doorato laba qof ha doorato laba qof waa la ha doorato
laakiin group isku xidhan oo iyagu cidna u danaynayn reerna u danaynayn qolna u danaynayn cidna ka tirsanayn iyo hal group keligooda miyaad aragteen nin walaashii ka soo baxday gobol walaalkiina ka soo baxay gobol kale isaguna ka soo baxay xildhibaankii baarlamaanka miyaad aragtay nin isagu walaalkiina xildhibaan ku soo baxay naagtiisina wasiir ku soo baxday ومقعابة يهدي ما هو بينه واحد هذه الشيء واحد تكسب هو جوهر يقلمد أنت كسر كينيا ما لك لما إن الحيوان قالوا تنوي إن بدن بان واحد كدو ده يوم كقيلني سومالي ده أرمى دول مقطع كقار كي لقوا سمي دبتوين كان يكينان ودول مقن يتحدى كان ينكر عن دعاية كينان إن بدن بان قيلين شلو قيلا ده دعوين كتت كأنو دود شري كبي كأن عاو بحي هديد ده ينكبر راجو يدي هذا والله بحشة توبة يهودي يا رعفش دون يمانت حلا ياب له قفك فقير كأما الدنيا كأما باهده هيسا وحدعه إلهي كفرته إسكا محام كل هذا حمان هو بريرو لكن قف دكان وحول هيستا وعبد كيسي عورت نقول في عن كلولين أول الدين علم له نلاش إن معلومير أو كوبان تيقف أنت ودنيا تشوجية بريتو لنا حساب أي من دون تمارين ليسويدين دون وح ولا بقى sababta ugu bareeray iyadoo dhibaato ku kalifaysa aanay jirin reerkiisa ugu danayn maayo qabiilkiisa ugu danayn maayo inuu dulmi iyo tacaddi u bareero maalmo yar oo toos qof ugu nolol badan dadka intay noolaanayna ma yaro tirsan waxaan idin leeyahay walaalayaalow wax kaliya oo ina midayn kara waa ilaahay xaqiisa waa xaq ilaahay oo diinta ilaahay la qabsado wax kale oo qabiil nama midayn karo waxina midayn karo kala ma jiro cid kasta oo cad dulmi gashaana ha ogaato dulmigaas iyada gurigeedu ku dambaynaya ilaahay laga boqo oo dadka aqoonta leh ee cilmiga leh ee diinta leh inay ilaahay dib ugu noqdaan qofku inta uu noolaanayo waa maalmo yar oo tirsan in xaqiiqda dib loogu noqdo in ilaahay laga boqo waxaan idinku soo gabagabeynayaa wuxuu yidhi dulka neeflaha aadna ruuxa uu darajeeye derbiya taalla xasuusa daabada ay u dhisaan waa daryeel qofka keena wax dadkiisu aayo dadku iyo qofkii dadka wax ku soo kordhiya soo maaha inana waa dabci yaab leh ruuxaasaynu duraa oo dhammaanteen ka didnaa dhaqankeenna iyo diinta ummadan dir wadaagno oo dugsigeenna ahaa birta duuban xadiidka nimankii dildillaacshay mindi daabgudino hubka laysku difaaco iyo ka sameeyey dugaal dusuu dooba aweel kuwii daabaca keenay intii aan dul xariiray iyo dawaan aan la oqoonin dareyskii dhuuga ahaa ka sameeyey dugaal digtoorka maanta hortiina tabiibkeenna ahaa qofka uu dakhar gaadho kan laftiisu dillaacdo dalqadaa cunahay midkay doon ku taallo dawaynaya bukaanka baa daryeelkayna tareen iyo farsamadii lagu deersho lagu daabaqsoo nasabkood ku duray gun weeyaan dabataa dalka qayb kuma leh baa waxba rur u dardaalmay bulshadu daalinsana oo dabeecad xuma oo damiirkeedu yaraa warmada diinta islaamka iyo xadiiskii nabigeena iyo dardaarankii nabigeenna cadaalada dalbayeen macaada aan darajaynaa kitaabka laga doortay hadduu dayn kugu raago iyo diyada waa la baxshaa toobadiyaa u diyaaro cafis doonaya maanta asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu joogta waxweeyaan aniga magacayga waxaa la yidhaahaa faarax abuukar aashe kabacdigii waxaan ka caddaynayaa meeshan salaan kabacdigii annaga waxaana la yidhaahaa beesha saxoole kala leh beel weyn baan nahay aada iyo aada boqolkiiba boqol meelo badan baan degnaa kenya waan degnaa soomaaliya waan degnaa etoobiya waan degnaa beeshaasu marka waa beeshuu ka dhashay halgamihii weynaa axmed gurey ninka la odhan hayay oo soomaalidu taqaano laakiin qolo walba way sheeganaysay anigu laakiin waxa weeyaan waa nin yacni maaragtay oo saxoolo kara laa oo saxoolo karale nin baad u ahaa ciyo baad u ahaa xuseen fiqib u ahaa
maxamuud garaad buu ahaa faarax garaad iyo caamir garaad baa la dhashay waa beesha yacni maaragtay oo email meesha loodhan jarati ilaa email degta maxamuud garaad buu ahaa sayidku kabacdigii marka etoobiya markaan ka soo qaadanayo qodobka koowaad ilaa harawe ilaa baabili meesha la odhanayo ilaa erar ilaa mulli ilaa daakhate ilaa xumba weyne ilaa ireyse ilaa dhandhame hawihii waxaana la yidhaahaa karla hawiye oo yacni maaragtay loo yaqaano mulli meesha la odhanayay ilaa daakhate hollaji mardide meesha la odhanhayay markaa xagga harar markaan u kacayay baan degnaa ilaa fiiq inta u dhaxaysa waana la yaqaanaa aada iyo aada boqolkiiba boqol marka inta ka horreysana dee kolley ba anagu waxa weyaan soomaali baan ku seexanay soomaali baan sugayna soomaalinima annagana deeqday waxaan yacni maaragtay ama tabar la-aan iyo ama wax la-aan iyo yacni maaragtay ama brofesor la-aan iyo ama barasho la-aan ku joogna muusan jirin waxa weeyaan soomaalidaasaa yacni maaragtay isku mid noo ahayd oon aan isku ilownay laakiin iminka markii la yidhi bonti bonti 4.5 wax lagu qaybsanayay baan dee kolleyba markaan yacni maaragtay waxna xasuustana aan weyne aan rabnay inaan yacni maaragtay aqoon oo sidii yacni maaragtay nalagu aqoonsado oo sidii yacni maaragtay nalagu garanayo sidii nalagu xasuusto awgeed aan soo bandhignay soomaalidu kolleyba nin walba meeshuu joogaba yacni maaragtay 4.5 bay wax ku qaybsadeen sidee yacni maaragtay annagana laga waayaa okay etoobiya taasu markaa waxa weye waxay u taallaa kolleyba ina ilay bay u taallaa isagaa marka madaxweyne ka ahaa kilka shanaad marka aan ka soo gudto soomaaliya marka lagu leeyahay waxaan degnaa gobolka banaadir waxaan ka degnaa markaa meesha wardhiigley la odhan hayo daynile waan degnaa goofaf baan ku leenahay ilaa doondheere habow fiqiniman la odhan hayay oo saxowlo karalaa degan oo yacni maaragta deegaan ku le oo nimanka waadeero karale la odhan hayay oo yacni maaragtay la dega habar cayno qolo la odhan hayay habow fiqi baa la yidhaahaa waa nimanka goofafta daynile u badan ilaa doon dheere xaggana ilaa reer mataan saasaan marka aan soomaalina deegaan aan ku leenahay markaan halkaa ka baxayana waxaan deegaan kale aan ku leenahay meesha guduuday meesha la odhan hayayna waan degnaa marka waxa weeyaan aada iyo aad meesha la odhan hayay qasax dheerena waan degnaa jinsoorna waan degnaa bisqacada saxaylool meel la odhan hayo buur xakamo meesha la odhan hayay magaca nagaaba ku yaalla ilaa dhulkaasoo dhan baan degnaa marka waxa weeyaan xagga kismaayo markana la odhanayo markaan idiin sheegaya kismaayo waxaan ka degnaa waxa weeyaan xagar meel la odhan hayay niman yacni sharmaar ka fiqi niman la odhan hayo badan aada iyo aad oo ka dhashay cabdiburi ninka la odhan geela badnaa geeliisu 500 halaad gaadhayay inta ka horreysa ceel gooni ah loo qoday ninka booliska ka mid ahaa falko ninka la odhan hayay geeliisa badni barigii hore waxaa loo yaqaanaa laakiin bartiradiid baa la odhanaya bartira ka tirsaan jiray laakiin iminka waa niman badan waa niman sharmaar ka fiqi ah cabdiburi ninka la odhan geela badnaa baa kamid xagar meesha la odhan hayay degan yihiin wareega kismaayo oo dhan way degan yihiin gudaha yacni kismaayona guryo badan bay ku leeyihiin kismaayo waxa meesha la odhanaya sartii dheerayd ee toonka ku taalla yaxyo guhaad baa iskale annagaa iskale waxa weeyaan anugu aada iyo aada boqolkiiba boqol waxaana deeqday intii ka horreysay soomaalinimada ilaa inta siyaad barana dee kolleyba soomaali baa yacni maaragtay oon wax la qabnaa dee annagu soomaalinimadaasaan aada u taxgelinayna oo yacni ma anaan kahanka bacdigiina dee kolleyba waxaan nidhi markii dee madaxda dambe ay timid madaxweyneyaasha dambe marka waxaan nidhi dee kolleyba annagu siday noqon doontaba waxa weeyaan waa la idin xasuusanayaa iminka laakiin 4.5 baa wax lagu qaybsaday qabiilooyinka yaryar deegaanka intaan anagu aan leenahay oon lahayn baa la soo saaray oo badan
marka annagu waxa weeyaan qabiilka u weyn baan nahay marka aad iyo aad boqolkiiba boqol saas awgeed marka waxa weeyaan xagar iyo maxay meshi dundun meesha loo dhan hayay bay degaan intii kalena jubbada hoose ilaa yacni maaragtay oo wareeg baydhabo kale degaan ninka loo dhan hayay xaaji cali geladi ninka loo dhan hayay qasax dheeru degaa odayaasha waaweyn oo yacni geliduu ka mid yahay waa nin sawle karala mara karale marka afar buka waadeero karale iyo gidir karale iyo saxawle karale iyo kaariye karale marka karale niman yacni la garan waayeen maaha marka laakiin aan saxawle karalana axmed gure qoladu ka dhashay baan ahaa axmed gure nin reer garaad u ahaa faarax garaad caamir garaad baa la dhashay maxamuud garaad buu ahaa marka waxa weeyaan waxaan idin sheegayna waa saas hiraabow marka ushaawi idinka haya marka in yacni maaragtay oo 4.5 oo waxa lagu qaybsaday in yacni mar xaqanaga la ogaado oo yacni maaragtay oo odayaal baan leenahay wax weey wax garad baan leenahay barsooraan leenahay maalqabeen baan leenahay dad la xaqiir karana manin dad badan baan nahay marka xaqanaga inaad dib u fiirisaan oo yacni maaragtay si toos ah aad u ka aragtaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu laa yukallifu llahu nafsan waxa weeyaan لا يكلف الله وحويان وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون كمثل الذين من قبلهم ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم قل يعني